dadka muqdisho oo bixiya canshuurta ugu badan ee magaalada Soomaaliyeed laga qaado haddana jidadku ay xiran yihiin waa mid ka mid ah dhaqamada lagu arko jidadka xamar taas bedelkeeda dardar cusub waxaa la yimid gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa muqdisho Cumar Finish oo sheegay in jidka sayidka dad aan kula kulanay waxay sheegeen in xitaa khasaare maaliyadeed ay ka dhalatay xirnaashaha waddadan maadaama qof shacab aan loo ogoleyn inuu maro shacabka iyo shaqaalaha dowladda ayaa badan waxaa soo bidhaantay rajo kale oo dhiirigelinaysa ganacsato iyo dad badan oo ka hanjabay xirnaashaha muqdisho kadib markii gudoomiyaha cusub ee gobolka banaadir uu ka shanqiriyey hadal loo wada riyaaqay kaas oo ahaa in xamar wadooyinkeedu uu furayo sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan si degdeg ah u furi doonaa jidadka kala xiran ee magaalada muqdisho iyadoo weliba aan adkayn doono ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga dadka ku nool muqdisho oo aan qaarkood la kulmay ayaa ii sheegay in dhaqaalaha muqdisho xitaa uu kobcayo haddii la furo jidadka xiran wallaahi cali aadaan u faraxsanahay ani magacayga cabdiciise yuusuf cabdiraxmaan ganacsadaha muqdisho kamid a waddada maka almukarama khaasatan runtii hadalka gudoomiyaha aad uu noo farxad geliyey noo dhiirigeliyey waana soo dhaweynaynaa waana ku hanweynaynaa gudoomiyaheena cusub oo ahlu beledkan ah oo beledkan aad uga warramaa inuu arrimahaas isbeddel badan ka samayn doono madaxa ka sareysa dalkan waxaan ku buurnaynaa inay ku taageeraan arrimihiisa oo waxqabadkiisa iyo fikradihiisa oo aysan caqabad ku noqonayso lugaha ku dhegin haddaana ana ganacsatada waa dareemi karnaa cali waa ka warheysaa jidadka aad u xiran hadda wadashaa aan taagannahay saddex jagbuunta nagu dhe saddex kan waa naga dambaysaa ganacsiga u jeeda meesha wax soo marka lama arko waddadii halbowlaha ahayd ee tarbuunka aadeys cabdiqaas lambarafka aanays waa xirantahay ganjeera lagu xir waa og tahay marka gudoomiyaha shaqaab badan u taala ilaaha u fudeeyo haddaan shacabkan ahna aan taageerno dowladdana waxa ku baaqayna inay taageero u muujiyaan in la shaqeeyaan hadalka gudoomiyaha gobolka oo sheegay jidadka la furaayo waa hadal weyn oo qiimo badan haddii ay la suurtagelinaa ama ay dhab tahay aniga waxaan jeclahay in la furo afar jardiino sanca iyo tarabuunka sababtoo ah waa meelaha ugu badan ee magaalada iska gudubto sababtoo ah dadka jidadka laga xidhaayo waxay keenaysaa dhaqaalaha inuu hoos u dhaco dadka xoogsatada iyo baabuureeda sida caasiyaasha oo dhaqaalahooda isdhimaayo isla markaas lacag canshuur laga qaado waxna loogu qabanayn waddanka waxaan jeclaan lahay in jidadkaas la furo si dakhli fiican loo helo halkan ma dhaafi karno sababtoo ah ciidamadu waa laga yaabaa inala dagaalamaan haddii aan kaamirada ula tagno jidadka xiran ee magaalada muqdisho ayuu ka mid yahay jidkan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar finish wuxuu sheegay in jidadka la furayo su-aashu waxa ay tahay jidkan ganjeelka lagu gooyay ma ka mid noqon doonaa kuwa la furayo dhanka kalena gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir muungaab wuxuu sheegay in jidadka xamar keliya aan dhagaxaan lagu xirin ee sidaasoo kale ay jiraan wax ka awood badan oo uu ku sheegay ganjeello magaaladan dhagax iyo waxaa la sheegay dhagax way dhaaftay magaalada ganjeellaa laamigeeda ku xiran ganjeellaa xiran annaga dhagax aan ka qeelin jirnay hadda gudoomiya ganjeellaa xiran shacabka dhagax waxbaa tiri waaye meel walbaa lagu xiray jidcadigiyaa la xiray laamigiyaa la xiray xaafadiyaa la xiran noqo noqo ganjeellaa xiran baabuurka dekedda xamar ka soo baxo ee badeecada bakaaraha iyo suuqbacaad u sido magaaladan waxaa laga yaabaa saddex maalmood waddadan yacni afasyoni inuu ku jiro ninka ganacsatada uu soo mara saako uu ku arko afasyoni birina naasa habloodwan uu ku arka biri dambena tarabuunka uu ku arko halkiisi baabuura usa suuqbacaadka canshuur labalaabaho dhabelhana waa laga qaada taasna waa lagu taala waayo waana aaminsanahay gudoomiye filishni wax ka qaban karo inuu yahay waase haddii jaanis loo siiyo cumar finish gudoomiyaal gobolka ugu horreeyey ayaa sidan oo kale yidhi waxaan furaynaa jidadka ma aysan u suuragelin su-aashu waxa ay tahay cumar finish gudoomiyaha cusub ee gobolka banaadir ma ku guulaysan doonaa in uu furo wadooyinka xiran ee xamar cali aadan muumin goobjoog muqdisho